تمام ماشي. انا حضرت هلو، انا ادير يا ورانا يا ورانا ايه بسيطة يا ورانا انا ما في انت وحا وانت رم كنت سقر على لايف كيس كحرة وكده نحا بكتنا ما زيز بركنا ليهتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصحابة أغيمها قدر انت يقام دونه وعمل قصة أضافها عالمك أكاقنو شاي سيدة أور كيغا أي وعاشي دي بأكوسو غاري سوا أو عن أو ناكسن هداي تاي كلن كاقو هلي سابق دو محن كاعصينا سسكريب تاي سار تولي باد إيه شير غري سولاك تناسر مركز موضوع هذا لك أكو سابق تن أفضل لين ما منت كوبنت عف ما تغبا أوي فكر كاقا حقه هوس يقول سوا أبابا ويحي عصب إيغا أورايس وحاد مقا إشانا كفيرسو سعدي إلا صورة في أبرا أبو شدو أكو قلن دوحا أزويون هايسي حادل هاين تا أقدر كيو ولبا أن حالة دي إسو في عنين مركي أولا في الصفر تاي ولبا إساقو حادل أسكو دافنا أكا حادل يا أولا يمي أبرا أبو شدو هلقا أدلوا قار ليهينا وكاد عسانا أما حالت كلا أيو كتير وسيد حادل لك أولي يالكو أبرا أبو شدو وحيابها أن في عنين كسو بندقا هذا waxay sheegayaan in sixirana qarkoodna ay leeyihiin may wakar acsana gabadha waliba aad la joogtay ayada iyo badan ay ku muransan yihiin in xaaskiisa hayd iyo waliba in ay hayd gabadh kale hadaba markii ay gabadha la soo fuushay left waliba ay ku tidi iska gadi ayaa waxa uu sheegay inay tahay in adeerti uuna ka degay maqlaayana balse gabadha la joogta ayaa diiday gabi ahaan bay inaanay kaba degayn left hadaba aan gabadha kale ayaa u sheegtay waxyaabaha aan fiicnaanigi waliba aa dadkan furaha badan leh ee fiidiyada duubaya ama recording-ka idinka duubaya ayaa gabadha ah kale ku jawaabtay waa gabadha qadarka ee markaa ag fadhiday in ay rabaanba duubista hadaba abraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u haystay xaaladda iyo weliba xaaladaha cakilan ee fanaanka qadar ekeyo halka weliba xaaladiisa aanay ahayn xaalada ah fadhida marka loo eego sidiisii hore markii hore waxaa baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay xaaladda qadarkii oo aan fiicnayn iyo weliba hadalada iska dhaafka isburinaya uu ku hadlaya afkiisana ah kasoo baxaya isagoo waxyaaba aan fiicnayn weliba halkaa ah kusoo bandhigaya welibana aanay ahayn waxyaaba qof caadiya uu samayn karo hadaba adduunka baraha bulshada u dhuunta daloole welibana qadarkii uu ku dhudhuu ayaa sheegayay in qadarkii uu markaa xaalad kale uu ku jiray hadaba dadii u furaa badan oo baraha bulshada ka falcelinayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa siyaabo khaldan uga falcelinay kuwaasoo weliba ay aflagaado iyo weliba hadallo xunxun uu soo bandhigayeen kuwaasoo uu sheegayay in gebi ahaanba uu khadka uu ka baxsanaa welibana khadka cagaaran uu galay oo sida hadalka uu dhigay yacle hadaba dadii u badan oo ku jaawareersan arrintan ayaan ka mid ahay kuwaasoo waliba aa dhinacay u qaadaan ba ay garan laayihiin hadaba wejiga qadarkii waayaan ahayn weji fiican kaasoo markii aad dheehataba aad argagaxyo weliba cabsi ay ku gelayso xanuunka asoo fulsaaray weliba maalmihii ugu dambeeyeyna waleel darna ayay dadigu qaar sheegayaan inuu xanuunsanayay qur-aan saarna marba meel loo geynayay marbana masaajida geynayay iyadoo lagu qur-aan saaray hadaba qadarkii waayaan wejigiisa laga dheehan karin farxad iyo weliba reerayntii looga bartay waa fanaan daayarkaasoo weliba codkiisa ahaa toban boqolaal kun oo qof oo soomaaliya ku kasbaday algaasoo welibana heesaha masraxyada iyo weliba heesaha aroosyadaba uu soo bandhigi jiray kumanaan taageerana uu ka heli jiray hadaba qadarkii waayaan farxaddii iyo reerayntii looga bartay aan lagu arag maanta markii wejigiisa aa la dheexdayba xaaladaha uu ku jiraa ma uu sida uu sugan yahay hadaba dadii u badan ayaa ku jahawareersan arrintana dhinacay u qaadaanba ay garan laayihiin hadaba halkaa dadka qaarna ay ku leeyihiin wabraankii waxdaanna waa hadallo ah ku tidhi kuteena asal iyo raatoona male ayaan fanaanka a laga waarin ama a laga xadgudbin hadaba saacadaha ugu dambeeyey ayaa haddaa waxaa si weyn haystay ilaa haddana mid ka jawaabtay weliba aa lama hayo a qadarkeyuna mar dambe ma soo hadlin hadaba dadii u badan ayaa marba a dhinac u qaadaya kuwaasoo welibana siyaabaha khaldan uga afal celinayo ilaa haddana qof xaqiiqda ah ka sheegaya allama arag balse qadarkeeyow kaasoo ay dadii u badan oo taageerayaashiisa ay ka falcelinayeen arrintan baraha bulshada timi xalayso ee ilaa maantana aa sida weyn loogu hadalhayay a qadarkeeyow ayaan ilaa hadda la xaqiijin karin xaqiiqda hadda dhabta ay ku sugan yahay iyo sida uu wax u dhaceen xaaladaha aan fiicnayn ee laga soo warinaya ayaa inuu markaa
سحرنا ولبنا وهذا لا أكره أو بحين يجي هذا ورقة حقيقة أكو سلا إنسان بر ولبنا وحين سو جد بيان ومؤمنا وحين قتل جبيهان.